kulanti wanaagsan iyo rabadaan kariim meel kastoo caalamka idinnaga socotaan kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada london warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereeriya qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a digniin xoog leh oo ku saabsan abaaro ku soo foolle dalka soomaaliya ayaa waxay ka soo baxday hay-adda gargaarka ee laga leeyahay waddanka norway ee norwegian refugee council hay-addaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in loo baahnaan doono sannadkan 2019 lacag gargaar ah oo ku dhow 2 bilyan oo dollar maamulka jubbaland ayaa biyaxdheenna ka sameeyey dhulka ku dhararan webiga jubba iyadoo sannadkii hore fatahaadda webiga jubba ay khasaare weyn u geysatay beeraha ku yaalla gebiyada webiga jubba madaxweynaha jabuuti ayaa isku shaandhayn iyo wax ka beddel ku sameeyey golihiisa wasaarada waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan waddanka yeman ayaa garoon kubadda lagu ciyaaro waxaa lagu ururiyey ilaa 2000 oo qof oo muhaajiriina oo afrikaana oo soomaali fara badanina ay ku jiraan dadkaasi ayaa waxaa ka mid a carruur fara badan maamulaha mashruuca lagu taageerayo carruurta iyo dhallinyarada soomaalida ee loo yaqaano bimia ball ama kubaddii iibi maxamed cabdi barasaab ayaannu ka waraysannay halka hawshaasi iminka ay u marayso qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid a waa magaaladii aad jeclaan lahayd inaad ku soontid waxaannu idiin haynaa magaalada ugu wakhtiga dheer leh rabadaanta iyo ta ugu wakhtiga gaaban leh caalamka waa inoo goor dhow hay-adda samafalka ee laga leeyahay waddanka norway ee loo yaqaano norwegian refugee council marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano n r c ayaa soo saartay digniin xoog leh oo ku saabsan abaara ay sheegeen inay ku soo fool leeyihiin dalka soomaaliya hay-addaasi ayaa waxa ay sheegtay in dad tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 2,200,000 oo kun oo ku nool dalka soomaaliya oo ku dhowaad kala badh ka mid ay yihiin dadka barakacayaasha ahi ay u baahan yihiin in cunto gargaara lala gaadho hay-addaasi ayaa waxa ay sheegtay in xaaladdu ay ka sii darayso oo weliba si xoog leh ay uga sii darayso marka la eego abaaraha haatan ka jira dalka soomaaliya hay-addaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay yaraayeen roobabkii daay laga soo bilaabo bishii oktoobar ee kal hore oo roobabkii guga dii jirayna intooda badani makaan lahaynin waxna hay-addaasi ay sheegtay in midhihii beeruhu ay ba-een isla markaasna xoolo fara badan iyo wax soo saarkoodii ay meesha ka baxayaan carruurta ayay hay-addaasi sheegtay in dhibaatada ugu weyni ay ku soo fool leedahay iyadoo 400,000 kun oo carruur iminkaba nafaqo darra ay ku hayso dalka soomaaliya warbixintan ay soo saartay hay-adda loo yaqaano norwegian refugee council ayaa waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in lala soo gaadho dalka soomaaliya lacaga deg deg a oo markaasi wax lagaga qabto oo lagu khafiifiyo dhibaatada abaaruhu ay la iman doonaan oo markaasi loo baahan yahay bay yidhaahdeen in si deg deg a loo bilaabo sidii looga jawaabi lahaa abaarahaasi jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa xafiiska ugu qaabilsan xidhiidhka gargaarka aadminimada ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in roobabkii dayrta dii jiray oo meesha ka baxay amaba aad iyo aada u yaraa ay markaasi keeneen in dad fara badani ay barakacaan oo cunto yaraanana ay ku soo food saarto dalka soomaaliya hay-addan n r c ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aagaga ugu daran dalka soomaaliya waa sida warbixinta ay u dhigeen ay ka mid yihiin bay yidhaahdeen dhinacyada waqooyiga iyo bartamaha soomaaliya oo meelaha ugu daranna ay ka mid yihiin somalilan puntland iyo mudug iyo hiiraan gobolka galgaduud iyo gobolka baay hay-adda n r c ayaa warbixintan ay soo saartay ay kaga digayso abaaraha la sheegayay inay ku soo fool leeyihiin dalka soomaaliya
waxa ay ku sheegeen in imika loo baahan yahay in gargaar cunto la gaarsiiyo dad tiradoodu ay ka badan tahay 4 milyan iyo bad qof oo Soomaaliya kuwaas oo 2 milyan iyo 700 kun oo kamid ay yihiin caruur ama dhalaan hay'adasi ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in jawaab degdeg ah laga bixiyo dhibaatada xoog leh abaaru ay la iman doonaan oo dalka Soomaaliya loo baahan yahay in lagu gargaaro lacag ku dhow ilaa 2 bilyan oo dollar oo lagu kharash gareeyo ama lagu bixiyo hawlaha gargaarka ee samafalka ee dalka Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa ku dhaqaaqay talaabooyin biyo xireen ay kaga sameynayaan gabiyada wabiga Jubba ee deegaamadaasi mara waxana arintan ay kaga tabaabushaysanayaan fatahaadii kal hore oo kale inaanay ku dhicin dadka beereleyda wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintan noo soo diray sanadkii hore 2018 fatahaad fara badan ayaa khasaare waxay soo gaarsiiyeen dadka beereleyda ay ku dhaqan gobolka Jubbada hoose waxaa jiray beereleyaal fara badan oo abuuray dalagii isla markaana uu ku fatahay wabiga Jubba kaas oo saameyn ku yeeshay dadka beereleyda ah si looga hortago khasaaradaasi baaxadda leh wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sameysay biyo xireenad fara badan kuwaas oo ka sameysay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada hoose xilli roobaadka ayaa la gudagalay waxaana jiray qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo hadda ay ka da'ayaan roobab lixaad degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Dhoobley Baardheere iyo deegaano kale ayaa waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadu waxaana dadka beeraleyda ay bilaabeen in ay dalag abuurtaan dhanka kale gobolka Jubbada hoose gaar ahaan deegaanada hoose maada magaalada Kismaayo beeraleyda ku dhaqan ayay dowladdu waxay siisay abuur loogu talagalay inay beeraha ku abuurtaan si ay wax soo saarka u kordhiyaan waxaana jira biyo xireenno badan oo laga sameeyay qaamqaam yuntay buulo guduud Barsankuuna iyo deegaano kale kuwaasoo la doonayo in lagu yareeyo khasaaraha soo gaari kara dadka shacabka ee beeraleyda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wareysi siiyay TV-ga wuxuuna ka warbixiyay biyo xireennadii iyo halka ay marayaan asagoo sheegay in ay ugu leeyihiin yareynta khasaaraha soo gaari kara dadka shacabka maadaama lagu gudagalay xilli roobaadkii wuu meelo badan oo biyaha kasoo daayay waxaan ku baabaay dalag aada u fara badan oo khasaare u geystay beeraleyda deegaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland meelo badan oo ka mid ah wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland waxay sameysay si aysan u soo noqon biyo fatahaadii ama meelihii biyuhu ay ka baxeen waxay sameysay inay xirto ilihii biyuhu kale sanadkii hore ka soo baxeen si dalagu uusan uga baabi'in beeraleyda xilliga guga ee la sugayay haddeertaan laga bilaabo magaaladan maxaa la yiraahdaa tuulada Yuntoy ilaa Baarsanguuni 16 farood oo meelo biyuhu ka soo baxeen xilligii guga ee hore wasaaradda waxay ku guuleysatay inay xirto ay ka dhigto meel aysan biyo dambe aysan kasoo bixi karin sidoo kale ma aha meelaha ay ka baxeen degmada Kismaayo keliya waxay ka baxeen Bu'aale waxay ka baxeen maxaa la yiraahdaa Baardheere waxay ka baxeen maxaa la yiraahdaa Buurloobo ilaa Luuq gubigu meelo badan biyo ka baxeen waxaan rajaynayaa marka hadda waxaan ku guuleysanay inaan ka xirno biyihii eriyada gobolka Jubbada hoose waxaan rajaynayaa inaan gobolkeedan dhowaan degmada Baardheere oo ilo badan oo xoog leh ay biyaha ka baxeen ayadana inaan meesha biyaha ka xirno si beeraleyda deegaanka ay ugu suura gasho aysan ugu imaan khasaarihii sanadkii hore 2019 xilligii guga sidoo kale waxaa la socday xiritaanka maxaa la yiraahdaa farahaas biyuhu ka soo baxeen waxaa la socda in dadka la siiyo abuurkii xilliga guga ay wax ku soo saari lahaayeen oo marka hore waxaan ka dhignay inaan ilaah ka xirno maxaa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa abuurkana siino saa daraaddeed marka degmo kaste maxaa la yiraahdaa wax loo sameeyay abuurkana waa la siinaa biyaha laga xiro abuurkana waa la siinaa insha allah sidoo kale magaalooyinka kale ee aan wabigii u marin sida Afmadow iyo Dhoobley ayaga almost abuurkii abuuradii loogu talagalay
waxaan qiyaaseynaa in ay baxeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in wasaaradda ay biyo xireenno kale ay ka samayn doonto degmada Luuq, Faardheere, iyo Dhoobley iyo deegaano kale islamarkaana hadda ay abuureen dalagoodii. Mascuud Cabdullaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasaaradda. Waxa uu ku soo kordhiyey wasiirro cusub isagoo xilka ka qaaday ama xilalka ka qaaday qaar ka mid ahaa golihiisii wasaaradda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdikariin. Madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku shaandheyn iyo wax ka beddel ku sameeyey golaha xukuumadda waddanka Jabuuti. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay wasiirro cusub iyadoo wasiirro kalena loo kala beddelay wasaaradihii ay joogeen. Tirada wasiirada cusub ee ku jira golahan wasiirada ayaa 4 wasiir. Wasiirka wasaaradda miisaaniyadda ama lacagta waxaa loo magacaabay Cabdikariin Aadan Sheer. Wasaaradda shaqada waxaa loo magacaabay Cismaan Ibraahim Rooble. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa loo magacaabay Maxamed Rooble Diiriye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boosadana waxaa loo magacaabay Ridwaan Cabdullaahi Bahdoon. Sidoo kale wareegtadani ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa wasaaradihii loo kala beddelay wasiirro dhowra. Xasan Cumar Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Cali Bahdoon oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhiggana waxaa la geeyey wasaaradda cadaaladda. Muumin Xasan Sheikh oo ahaa wasiirkii hore ee cadaaladda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Muuse Maxamed Axmed wasiirkii hore ee deegaanka waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka. Maxamed Cabdulqaadir Xalab wasiirkii hore ee gaadiidka waxaa loo magacaabay wasaaradda deegaanka. Sidoo kale wareegtadani ayaa wasiirro dowlayaal hore waxaa loogu magacaabay wasiirro buuxa. Wasiirro dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Muna Cismaan Aadan waxaa loo magacaabay wasiiradda arrimaha bulshada. Aamina Cabdi wasiirro dowlihii hore ee guriyeynta waxaa loo magacaabay wasiiradda guriyeynta. Isku shaandheyntan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ahayd mid ay dadka Jabuuti muddada hadal hayeen. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Ilaahay ha u naxariistee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Galmudug, Maxamed Warsame Cali Kimiko. Marxuumku waxa uu xilal wasiirnimo iyo danjirannimaba ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Nairobi, Cabdiweli Tawakal. Allah u naxariistay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, Ambassador Maxamed Warsame Cali Kimiko, horeyna u soo noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey qaramada midoobay dalalka Faransiiska iyo Mareykanka xilligii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Sahal Cabdulle oo ehel iyo asxaab dhowe ahaayeen marxuumka geeriyooday Allah u naxariistay Ambassador Maxamed Warsame Cali Kimiko oo ahaa aasaasihii maamulka Galmudug la taliya sarena u soo noqday. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa. Maxamed Warsame Cali loo yaqaan Kimiko ama Ambassador Kimiko maalmahan wuu iska xanuunsanaa, laakiin xanuunka ugu dambeeyey xalay ma ahna been hore oo lagu soo booday isbitaal la geeyey. Marka runtii waxaa tagay shaqsi ummadda Soomaali qiimo weyn ku leh oo la dhihi karo waa shaqsiyada dhifkaah oo Ilaahay ugu guuleysiyey inay muwaadinnimadii lagu lahaa ay gutaan. Inta ka hartana waxaa leeyahay Allahan sidaas oo kale naga dhigo. Runtii Maxamed Cali Warsame wuxuu ahaa diplomat, wuxuu shaqo ka bilaabay 2007 aan dhahay 2006 baarlamaanka, ilaa wuxuu shaqeynayay 2011 oo uu ahaa ambassadorkii ugu dambeeyey uu ka noqday Soomaaliya 2011 Washington. Intuuna Washington ka ahayna 2009 wuxuu ahaa safiir ka noqday France iyo UNESCO ayadaba. Intii ka horreysayna UN-ka 62-dina wuxuu ahaa maxaa ku raahdaa qunsuliyadda Washington dadkii lagu bilaabay xornimada markaan qaadanay buu ahaa. Waxbarashada wuxuu ka gaaray waxaan la yiraahdo doctorate-ka ugu dambeysa oo ka qaatay Roma 1962 jaamacadda University of Rome. Halkaasuu ka qaatay political science shahaadadan loo yaqaano doctorate-ka. Aniga shaqsi ahaan waxaan aqaanay ilaa iyo 38 sano
oo ugu dambeeyay runtiina anoo maadaama aan ahaan jiray saxaafi taariikhdana jeclaa waxaan isku dayi jiray inaan taariikh badan aan ka barto aan ka fahmo waxaana dhihi karaa maanta masxaf ama library naga tagay dhinaca siyaasadda sidii wuxuu xasuustay dhowaan asbuuc ka hor isagoo jiran in wax shalay dhacay oo kale tacamal ilaahay wuxuu siiyay xasuus oo aanan caadi ahayn haddana hibo wuxuu u lahaa shan luuqadood oo sida soomaaliga oo kaleeto af soomaaliga uu soomaali fiican ku hadli jiray faransiiska talyaaniga carabiga ingiriisiga ay waxay iskugu ahaayeen isku mid waxyaabaha uu soo qabtay oo laga xasuustay waxa weeye barnaamijkii la dhihi jiray libsoma iyo airborka kismaayo markii khadaafi uu xukunka qabsaday wafdi uu hogaaminayaa loo diray 50 million airborka kismaayo lagu soo dhisay ninka wadahadalka soomaaliya ugu qaabilsanaa isagu ahaa barnaamijkii kaloo libsoma waxaanana xoolaha iyo beerahana qayb weyn barnaamijkaasuu la socday allah u naxariistay ambaasador maxamed warsame cali kiimiko oo ku geeriyooday magaalada nairobi ayaa lagu wadaa in dhowaan meydkiisa loo qaado magaalada muqdisho si halkaasi loogu sameeyo asqaran cabdiweli xuseen tawakal telefishinka universal magaalada nairobi mas-uuliyiinta waddanka yeman ayaa xero kubadda lagu ciyaaray isugu geeyey ilaa 2,000 oo qof oo muhaajiriina oo afrikaana dadkaasi badankoodu waxa ay ka yimaadeen waddamada afrikada bari oo ay ugu badan yihiin soomaaliya iyo etoobiya warkan ayaa waxa uu ka soo baxay hay-adda socdaalada ugu qaabilsan jimciyadda quruumaha ka dhexaysa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano i o m haweeneyda iyadu haddaba afhayeenka u ah hay-addaasi i o m ee waddanka yeman oo la yidhaahdo olivia hedon ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi socotada ahaa amaba tahriibayaasha ahaa oo badankoodu ka yimi bay tidhi waddamada etoobiya soomaaliya iyo jabuuti lagu hayo garoonka kubadda lagu ciyaaro oo ku yaalla magaalada cadan halka qaar kalena lagu xidhxidhay bay tidhi magaalooyinka abyan iyo laaj oo ku yaalla amaba ka tirsan koonfurta waddanka yeman afhayeenkaasi u hadashay hay-adda socdaalada ee jimciyadda quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi tahriibayaasha ah badankoodu ay beegsanayeen waddamada khaliijka ee kale oo markaasi lagu qabqabtay bay tidhi meelaha kaantaroolada ah ee fadhiisinada oo ah ciidamada waddanka yeman ee ah kuwa dowladda oo markaasi laysugu geeyey garoon kubadda lagu ciyaaro iyo xero milatari waddanka yeman ayaa waxaa la degay dagaalada dalkaasi ka dhacayay laga soo bilaabo bishii maarj ee sannadkii 2015 markii dagaalyahaniinta xuutigu ay weerar ku soo qaadeen dowladda waddankaasi ee caalamka laga aqoonsan yahay dagaalada waddanka yeman ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen 10,000 oo qofi oo waddanka yemanna iminka ay geyeysiiyeenba in waddankaasi cuntayaraan xoogle ay ka dhacdo dowladda waddanka yeman ayaa iminka waxay sutida u qabatay haddaba dadkii tahriibayaasha ahaa ee sii dhex mari jiray waddankaasi si markaasi ay haddana ugu sii tahriibaan waddamada khaliijka ee kale sannad walba marka lagu jiro bishan barakaysan ee rabadaanta ayaa telefishinkan caalamiga ee universal waxa ay sameeyaan tartan qur-aanka kariimka haddaba sannadkan ayaa la mida sannadadii hore oo tartan qur-aanka kariimka telefishinka universal waxa ay ku qabanayaan magaalada muqdisho sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga cumar maxamed soomane ayaa sannadkii lixaad qabanaya tartanka qur-aanka kariimka ah ee 30 juus oo ay ku tartamayaan ardayda wax ka dhigata dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaalla magaalada muqdisho tartanka qur-aanka waxaa sannadkan si wadajir ah u qabanaya isla markaana abaalmarinada la siinayo ardayda gasha kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad bixinaya t v ga universal iyo muwaadin u dhashay waddanka jabuuti oo codsaday in magiciisa la shaacin xafladda lagu daahfurayo tartanka qur-aanka qaybta koowaad waxaa ka qayb galay guddiga garsoorka tartanka iyo agaasimaha telefishinka universal ee bariga iyo bartamaha afrika isaaq cabdulaahi xasan oo ah isku dubiridaha tartanka qur-aanka kariimka bisha barakaysanee ramadaan ee ka baxay telefishinka universal ayaa ka hadlay marxaladaha uu soo maray tartankan isu tag iyo aragti la isu geeyey ayaa waxaa la yidhi ha loo bedelo tartankan
دعي بشان جينو معنا بيل عن ربضان هين إنو دعو بش ربضان سيئي ونغطا بشي قرآن كاللي سويد جيي إن قرآن كاللغو ترتمو ديگه ها ديگه استياشان إيه داوضا ياشان مغالد اللو باهين اي نغضان وجيو داد قرآن يقانا دا اير حلي ربضان كو آدن وحو نغض برنامج خيري اه او كسوغو اي مامل كتيفيك يونفرسل شيخ حسن محمد حسن شيخ حسن دينصور او كامي دا قدقات قرصور كترتن كقران ككريمك ايا شرحات كبحيي سيدا او اقبصوما يو ترتن كاسي وحانكسعنا شروع عالمي اه او لوكا لقرصور ترتمد قدهان لوكا لقرصور امبان انيقن ان شاء الله امرينا مارك اوه رنشاتو حواي ارددان وحي كترتمايان قرآن كورن سودن كجوس اي كترتمايان أردك وحلو أردك سؤال ويدنا سدح سؤال سدح السؤال سؤال وهر سؤال ويدنا طبعاً كجس أخرى سؤال شل بعض نحلق ويدنا طبعاً كجس أخرى سؤال سدحات نحلق ويدنا طبعاً كجس دمبا نحلق ويدنا مركا وحقوق يبسين يهت بقول درجة أي أردك ما أرتي لو قيمينا شريف إبراهيم عبد الله قدوميها قدقة قرصور كترتن كقران ككريم كتلفيشن كيونيفرسل بل والبا أو رمضان سند والبا سيدان أو كلان لغو قبتو حرون تتلفيشن كا أيا أمهد عليي سيدا أي مامول كي يشقلها تيفيغا يونيفرسل إساقا حلسارين تابقلين تيهر قلين تبرامش كترتن كقران ككريم كا إلهي أنا أمري سبحانه وتعالى إن قران كأي خير كورنم كترتنو فاستبقوا الخيرات إلهي أصير خيرات كورنم كترتما مركرونتي وحويا ardayga Soomaaliyeed oo maanta ku tartamayo kitaabka Allaah Qur'aanka Kariimka ku tartamayo waa arday Ilaahay doortay subhaanahu wa ta'ala ala qofka oo qari Qur'aanka oo xafid Qur'aanka nabigeenu wuxuu ku sheegay calayhi salaam salaam inuu yahay ninka xafidka qofka xafidka rag gabar wiil wuxuu aadaba inuu yahay ka dadka u khair badan agaasimaha television ka universal ee bariga iyo bartamaha Afrika Abdullahi Xirsi Kurmiye ayaa daafray tartankan waxaana uu ka hadlay ujeedooyinka TV-ga Universal uu qabanayo tartanka Qur'aanka Kariimka isagoo u mahadceliyay macallimiinta iyo waalidiinta dhashay ardayda ka qaybgalaysa tartankan agaasimaha TV-ga Universal Abdullahi Xirsi Kurmiye ayaa sheegay in jaayisooyinka iyo abaalmarinada ardayda ku guuleysata sanadkan ay si wada jir ah u bixin doonaan TV-ga Universal iyo muwaadin u dhashay wadanka Djibouti oo magaciisa ka gaabsaday waxaan u qabannay wax kala maaha waa bisha Ramadaan oo Qur'aanka uu soo dagay in dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhagahooda indhahooda ku dhaco khair maadaama Qur'aanka lagu soo dajiyay bishaas suuradda ugu horeysa soo dagtana iqra ay ahayd in Qur'aanka la akhriyo insha Allah walaal Djibouti ah ayaa sanadkan yiri ana ejesoonka bixinay oo diiday magaciisa la sheego asanka ka kaashayna marka asaga iyo anaga asa kaashanayna universal sanadkan hadii Ilaahay idmo wuxuu yiri magacayga waxba aan la sheegin ijaasooyinkan ka qayb qaadana hadii Ilaahay idmo Djibouti jooga hada xamar mu joog nin Djibouti Ibrahimkan daawada uu sanadkii la soo dhaafay diyaar aan u yahay ka qayb qaato marka asagana waa u duceynina Ilaahay ajir iyo xasanad ka siiyo idinkuna waa mahadsantihiin barnaamijkeena sidaas ayuu noogu furanyahay عمر محمد سومان يونيفرسال تي في مقدشو انت لغو جيروه بيشا براكيسان ربادان تايا جاليادا سومالي دي دبداها كنولي وحا اي حوچيان گرگار كايو فيدين ايان ولالوه دا كتابا ليسان دلك سومالي قدهيسا هدا وقار كميدا جاليادا سومالي دا يكسو جيدا قبل كا بنادر ايا گرگار گارسي يقار كميدا دقموين كا كويا اللا اسلا قبل كا بنادر wariyahayaga sakariye maxamuud timcade ayaa warbixintan ino haya dowlad sidaan oo kala ayay u soo dhiibaan deeqda anjaliyada Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska ee loo yaqaan Madina UK waxana inta badan loogu talagalay in looga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danta yar ee ku nool labadan degmo jaliyada Madina UK ayaa u soo wakiishay deeqdan dhalinyarada kale ee ku nool waqtigan degmada Wadajir iyo Dharkeenley waxaana halkan goob joog ahaa labada gudoomiye ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley Maxamed Cali gudoomiyaha dhalinyarada loo soo wakiishay ayaa ka hadlay deeqdan iyo jaliyadii soo dhiibtay
waxa maana ahaan loogu la soo diibay 200 oo kaar oo raashina aan meeshaan keenay waxaan hadda aan ku wareejinayna dadkii loogu talagalay waxaan ku wareejinaa gudoomiyaha degmada wadajir Abdirahmaan oo Cali mudane ku soo dhawaa labada gudoomiye ee degmooyinka wadajir iyo dharkeelni ayaa labadaba u mahadceliyay dhalinyaradii soo dhiibtay deeqdan aan ku faraxsanahay in dadka agoonta danyarta ah aan madina UK ay u sameeyso wax yar oo runtii la isdhihi karo bisha Ramadaan waa ay u qayb qaadan karaan dadkaas sababtoo ah in waxay u baahan yihiin waxay ku afraan dadka danyarta oo agoonta ah sidaas daradeed waa ugu mahadcelinayaa arrintaas wanaagsan oo tusaale u ah qaybaha kaleeto ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan hadday aha lahayd America, North America iyo Yurubba inay ku soo daystaan madina UK sababtoo madina meel walba degan yihiin madina UK gudoomiyaha iyo maamulkiisa iyo teamka dhan si isxilqaan ah u gartay inay wax u qabtaan walaalahooda danta yar ah ee afuriyaan waa ku mahadsan yihiin ajri xasanaadka ay ku doonayaan Allah ku siiyo Allah ajri xasanaad Allah ku siiyo waa uga mahadcelinaynaa waxaana ku boorinaynaa inay laba laabaan dadaalkooda ku aadan taakuleynta danta dadka dabar yar madina UK sidoo kale ii sheega waxay garatay kana shaqaysaa isku xirka wadajir iyo dharkeenle waxaa la isku yiraa madina sida aad adinku xagga isugu xirantayna hadda madaxda wadajir iyo dharkeenle degmooyinka isugu xiran yihiin madina isku yihiin waa isku hal team aad adinka kaga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba garashada aad markastaba garatiin inaad garab siisaan dadka danta yar ah oo degan madina sidaasna waa idinka rabnaa baahiyaadka intaas waa ka badan yihiin inaad soo laba jabaari doontiin aan rajaynaynaa insha Allah ta'ala Zakariya Maxamuud Timade Universal TV Muqdisho hadaba degmada wadajir oo kamid ah degmooyinka lagu qaybiyay raashinkaasi gargaarka ayaa ciidamada bileyska ka shaqeeyaana waxay garteen inay caawiyaan dadka saboolka ee ku nool degmadaasi warbixintana waxay noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh saldhiga degmada wadajir gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagi ayaa maanta deeq gargaar oo raashin ah oo iska soo jireen ciidamada kala duwan ee ku sugan saldhiga degmadaasi wadajir waxay maanta gaarsiiyeen 30 qof oo kamid ah dadka ku sugan degmada wadajir gaar ahaan siliga Ameerikaanka kuwaas oo araga naafka ah taliyaha ayaa sheegay in dadkan ay ka damqadeen markii ay arkeen xaaladda ay ku sugan yihiin ayna go'aansadeen in ay garaamkooda wax ka siiyaan waxa ugu baaqay taliyaasha kala duwan ee ku dhaqan saldhigyada gobolkani Banaadir iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida inay gacan weyn siiyaan bulshada dhibaateysan oo ay ka qayb qaataan sidii ay u afurin lahaayeen bishan barakeysan inta lagu guda jiro waxaan raamanta inaan la wadaago umada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dad badan oo dhibaateysan ayaa degmooyinka ku nool oo saaimiin ah ka saldhigahan waxay tabarteen maanta annaga on gramkeena aan ka jarnay waxaan ugu deeqnay kaamka in dhoolayaasha ee ku yaal siliga dadkaas oo maanta 30 qof oo aan ka qaabilnay oo aan go'aankeena u yahay markaan saraakiisheeda askarteeda aan tashanay inaan guriguri oogaano dadka saaimiinta ah aan afurkeysan waxaan go'aan ku gaarnay in anaga gramkeena nala cunaan oo ay nala soomaan annagana aan la qaybsano dhibaatadooda oo isan kaliya dhibaato qabsan haddii aan booliska Soomaaliyeed ee jooga degmada Wadajir gaar ahaan saldhiga degmada Wadajir anoo ku hadlay magaca saldhiga degmada Wadajir Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey waxaan maanta go'aankeenii xali aan ku tashanay gaarnay inaan dadka in dhoolayaasha garaamkeena wax ka siino sidaad u jeediin waa dad in dhoolayaal ah oo waayeela ah oo wax qabsan karin oo hadana saaimiin ah dad islaam aanahay soonka ilaaha iskale ajasiisa ilaaha iskale waxaan rabnaa degmo walbo ninka jooga inuu ka warhaayo guriguri ugu warhaayo dadka masaakiinta ogiin waa ogtiin maantana adoo sooman
markii xilliga Afrika la gaaro hal xabo sabuus ku filan. Maxamed Cabdi Nasir ayaan leh, Universal TV Muqdisho. Magaalada London ayaa muddo haatan laga joogo dhowr bilood ka hor waxaa laga bilaabay mashruuc loogu magacdaray Buy Me a Ball ama kubadi iibi. Hawshaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo caruurta iyo dhalinyarada Soomaalidu sidii ay u heli lahaayeen kubada lacag la'aana. Hawshan ayaa abaabulkeeda iyo wadideedaba waxaa iska xil saaray Maxamed Cabdi Barasaab oo isagu ku dhaqan amaba ku nool magaalada London. Maanta mar uu igu yimid istuudiyaha telefishinka Universal ayaan ka waraystay hawshaasi ilaa imika halkay u marayso. Run ahaantii kubada badan baan imika haynaa ilaa imika 500 dee kor u dhaafaya. Waxaana waxa aruuriyay waa dee waa shacabka Soomaaliya ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waliba dee gaar ahaan UK ayaa waliba inkastoo magaalooyin badani ay dee aruuriska ay bilaabeen oo dee imika Rabadaanta ay naga soo gashay laakiin bacda Rabadaan ay dee imika Sheffield oo kale 200 kubadood ayay bixisay inkastoo lagu yiri haddana dib ugu soo noqda taa dhalinyarada kaliya ayaa iska aruurisay imika laakiin habliye baa yiri dee dib noogu soo noqda ay ka mid tahay xildhibaanada Kaltuun Bande oo iyadana mataqaana tiradeed kale dib noogu soo noqdo markii hore dhalinyarada imisa kubadood ba markaa doonaysaan inaad gaarsiisaan annagu markii hore targetkaygu waxaa 1000 inaan aruurin karo laakiin Cabdisalaan waxaan u maleynayaa inaan 1000 ka badnaaneyno insha Allah waayo rag badan ummadii oo dhan baa dee fikirka ayaa la aad dadka dhan ula qushuucin oo ah fikir markii ugu horeysay aanu raana dadka anagu lacagna ma rabno kubadda uun soo iibiya laba kubadood dukaanka inay tagaan waa arrintan doonaya imika inaan ku weydiiyo Maxamed fikirkana sababu kuugu dhashay fikirkan wuxuu igu dhashay waanagii koox kaxaynay samarkii dhaweyd aanu Hargeysa geenay Somaliland dan markaa ciyaarihii aanu wadnay ciyaartii noogu dambeysay kubadii ciyaal yar badan baa ayaa yiri kubadii nasiya kubadii markaa waxay la socday caruurteeda iyo caruurta abtigu ahay ayaa la socotay kubada iyaga goolada u haystay macalin kubadoodii baan ku daran yararkii siiyey markaa anoo yararkii kubada u iibinaya dukaan ayaan idhi kubadan anaa kubadaha idii iibinaya siiya caruurtan kubadii aan u iibinaya ilmo yar baa iibiyay markaas uu yiri oo hooyadii wado wuxuu mooday inaan caruur badan u iibinayo kubadda markaas uu yiri adeer anaa kubadii iibiyay dan mashruuc markaa halkaas uu iga dhashay markaa dee markaan xaggan imey waan fikir waxaan yiri baltolo sidaad ku aruurin kartaa intaas kubadood dan markii dambe asxaabteyda iyo faamiligeyga qaraabadeyda waxaas oo dhan ayaan dhexgalay run ahaantii Maxamed halkan horteyna waxa yaala kubadihiyo kuwii cagta oo noocyo kala duwana kubadaha noocyadaad ururinaysaa markaa ma kubadda cagtuun baa may way ku inta badan garoomada basketball aad bay noogu yarihiin markaad eegto dhammaanba Somaliland iyo Soomaali dhammaanba Djibouti markaad eegto dee inta af Soomaali ku adashaba garoomada basketball aad bay ugu yarihiin waana garoonka ugu sahlan ee la dhisi karo waa garoon basketball haddii dhul yaroo banaan birtii nadkii la saaro waa waxa ugu fudud ee la samayn karo halka ay kubadda kaarbid iyo doog iyo la dhigayo garoomada waa nagu yarihiin markaa iminka dadkeenu waxaan u badannahay kubadda cagteen u badannahay haddeenu Soomaalida nahay marka kubadda cagta ayaan inta badi laakiin way ku jiraan kubad basketball iyo football labada waan aruurineynaa marka weli ma aruurintii baad ku jirtaa adiga iyo dadka kula shaqeeya mise qaar baad dirteen kubadahan kamida weli maanaan dirin iminka ilaa hadda waxaan hayna waa kubadii aan aruurinay si aanu u gaarsiino aanu mar marka container aanu wada saarno gidigoodba marka iminka weli aruurintii baan ku jirnaa magaalooyinkii baan marka challenge aan dhex dhignay iminka Bristol oo kale Sheffield markay ugu aragtay ayay tiri way kaceen oo markaa inkastoo asxaabteeda ciyaalkay u tahay majority waxaan waa dhalinyarada aan soo tababari jiray iyo asxaabteeda unba ayaa campaign-kan ila wada iyo inta dee Facebook-yada ka aragto dee mataqaana dad badan u qushucay programka aan wadno programka sportiga aimka aan u sameynay waxa weeyaan qabyaalad dambaahsan inta badan ay Soomaalidu ay ku jahwareertay in sportiga markaad eegto wadamadan hormaray waxa lagaga hortago meelaha qabyaaladda iyo meelaha racism-ka iyo football-ka lagaga hortaga sportiga lagaga hortaga marka si aan uga hortagno sportiga waliba aimka aan rano waa dhalinyarada yaryar iskuulada primary-ga maaragtay daada dhigata ilaa kasoo bilaabo from 7 jirka ilaa 15 jirada intaas aan rano inaan target gareyno marka Maxamed maadaama saas jeegtay dadka Soomaalida ee wadanka UK oo dhan ku dhaqanay ay hawshan si xoog leh uga qayb qaateen tabarucaadkaagu ma wuxuu ku koobnaanayaa Soomaaliland oo kaliya mise waad sii dhaafinaysaa may wuu sii dhaafayaa waa shanta Soomaali aimkayga aan targetka aan u hayo wax weyaan maadaama uu Soomaaliland mashruuca uu ka bilaabmay sanadkan ugu horeysana mashruuc halka aan ka fuliyo sanadka ku xiga aan sii gudbo aan Soomaali usii gudbo kaliilka shanaad usii gudbo Djibouti usii gudbo NFD usii gudbo waa shanta Soomaali sidaa u qaybinaysaan marka kubadaha aimka saan u qaybinayna waxaanu eegnay waa iskuulada
imika Somaliland oo kale for example inta school ay ku taala Somaliland ayaan u dhifaad gareynaa inta school ay inta kubada aan hayno waliba iskoolada primary ga ay yar ayaan u dhifaad gareynaynaa in kubadan oo kale tusaale ahaan een waxa kharashka kaga baxay qofka soo yibinaya imika dad een imika dukaanka sports director ko kale laba wax imika habadi waa 16 pound waa kubadan waa 16 gin weeyaan waa $20 waa $20 weeyaan waliba kubadaha waa tani waa tii Adidas ka ahayd weeyaan waa kuwa quality ga weeyaan ma aanagu aan quality ma qaadan waa la quality le ee deeyla caruurtaasi ku ATV-da ay ka daawadaan mid u dhigmato in la siiyo marka labadii xabbo wax la siiyo waa 20 gin labadii xabbo laba xabbo dad iibinaysa waa 20 gin marka offerkaas way jiraa meelo kale oo deeyay ka raqiisan qofka meeshu doon isaga ka keeno laakiin kubadaha aimka aan raadinayna waa kubada quality le oo tayo leh inaannu qaadno een maxamed ugu dambeyntii een mashruucana wadaan inkastoo dad fara badan ay soo dhaweeyeen sax oo kubadihii ay iibinayaan oo ay bixinayaan sax een haddana dad fara badan ba wax isweydiinayaan inuu ku soo beegmay xilli abaaro aad u ba'an la sii saadaalinayo oo imikaba abaaro ay dhul fara badan ka jiraan Afrikada bari oo dhan een oo la leeyahay sanadkan abaartu waxay noqon kartaa tii ugu dareyd ee sabanadan soo marta geeyiga sax een markaad eegto dadkii aan cunto haynin oo meelaha qaar kood biyo haynin oo caafimaadkii jirin een ma la oran karo hawlo kale oo ka mudan ba jiray een in hawsha kubadaadu ururiso waa jiraan de abaartota ilaahay ba keenay mataqaana ilaahayna naga qaad abaarta een mashruucan imika aanu keenay xilli xun buu ku soo beegmay laakiin iyada naftigeedu waa loo baahan yahay waa dhalinyaradii waxa aragtaa inay tahriibayaan tahriibti imika sportiga marka dhalinyaradu wax u sameeyso ee waxa ku maaroobaan ay jirto way ka baxayaan waaye qabyaaladii buu la dagaalamayaa isboortigii oo dee abaarta ka xunba marka runtu marka la sii eego waaye abaarta xilli un bay ku soo gartaa laakiin qabyaalada imika isboortigu soomaalida geyiga soomaali aada buu ugu liitay waxaan umalaynaya isboortiga inay abaar haysatayba dee sidii waddankooba u burburayba inay abaarteeda ay aada u dheer tahayba oo imikana dee dadkii ay shacabka u kacdoomeen anugu abaarta waanu ka qayb qaadanaynaa tan waanu ka qayb qaadanaynaa weliba maxamed cabdi aad iyo aad baad umahadsantay aad baad umahadsantay cabdisalaam ereen 42 qof oo ka mid ahaa rakaabkii saaraa diyaarad laga leeyahay waddanka ruushka oo gaar ahaana ay lahayd shirkadda Aeroflot ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen diyaaraddaasi oo dab u qabsaday iyada oo si degdeg ah ugu degtay airport-ka loo yaqaano Sheremetyevo ee ku yaalla magaalada Moscow diyaaraddan ayaa waxaa saaraa 87 qof oo rakaab ah waxaana ay ku jirtay duulimada ay ugu kala gooshaysay waddanka Ruushka gudihiisa dadka baaritaanka sameynaya ee sababtii shilkaasi dhalisay ayaa ilaa imika waxa ay ku kalsoon yihiin wararka soo baxaya sheegaya in danab ama babriq uu ku dhacay diyaaraddaasi oo uu sababay in markaasi cilladi ay ku timaado iyadoo diyaaraddaasi markii dambena uu dab qabsaday diyaaradaha casriga ah ee lagu sameeyo waddamada reer galbeedka ayaa waxaa la sheegayaa iyaga inaan waxba ka qaadin danabka amaba biriqo inkasta oo weli la sheegayo in sababta shilkaasi dhalisay ay tahay danabkaasi ama biriqaasi ku dhacay diyaaradda markii ay ka kacday gegida diyaaradaha ee magaalada Moscow haddana weli ma jiro wax wara oo rasmiya oo ka soo baxay dadka ku hawlan baaritaanka sababtii shilkaasi dhalisay inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta ayaa waqtiyo kala duwan laga suxuurtaa amaba laga afuraa waddamada kala duwan ee caalamka meelaha ugu daran iyo meelaha haddaba Ramadaantu ay ugu khafiifsan tahay ayaa wargeyska Gulf News loo yaqaano ee ka soo baxa waddanka Isutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu ka qoray liis iyo warbixin aad u dheer bal hadda qiyaas oo waxa laga yaabaa inaad meel kale u haysatay halka ay ugu daran tahay Ramadaantu in lagu soomo amaba saacadaha la soomaya ay ugu dheer yihiin aan kuu sheega haddii weli aanay kugu soo dhicin waxa weeye magaalada loo yaqaano Murmansk oo waddanka Ruushka ku taala waxaa la soomaa in ku dhow 24 saacadood marka 3 saacadood oo keliya ayaa qofka uu afuran yahay ama cuntada uu cuni karaa jasiiradda Iceland magaalada Reykjavik la yidhaahdo ee Atlantika ku taala ayaa iyadana 19 saacadood iyo weliba badh waa 19 saacadood iyo 26 daqiiqo laga soomaa Soomaali fara badan oo halkaasi ku nool
ayaan u malaynayaa inay waqtiga aad iyo aad ka dheer ku gacan galeen waddanka Sweden ayaa isaguna ka mid ah meelaha ku dhawaad 20 saacadood laga soomo gaar ahaan magaalada Luleå loo yaqaano oo waqooyiga Sweden ku taala Norway iyada qudheedu dab yar ma shidayso iyo Alaska iyo oo meelaha qaar ba laga soomaa in ku dhow 19 saacadood magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Denmark iyada waa 18:12 daqiiqo dabadeedna Yurubta dhexe iyaba imanaysa oo iyagu ilaa 15 saacadood laga soomo magaalada London sanadkan waaba yaro roon tahay waxa weeye in ku dhow 18 saacadood waa 17 saacadood iyo 20 daqiiqo bariga dhexe marka la tago saacadu way iska soo yaraanayaan oo 14 iyo 15 bay noqonayaan Afrikada bari marka aynu eegno meelaha ayay ugu yar tahay ayay ku jiraan magaalada Addis Ababa liiska lagu soo daray waa 13 saacadood iyo 44 daqiiqo magaalada Nairobi iyana waa intaas oo kale marka ay timaado guud ahaan wadamada Afrikada bari maadaama ay isku waqti yihiin badanaa waqtiyadaas oo kale ayay noqonaysaa xilliga laga soomaya dee marka ma istiraahdeen qoladii Afrikada bari ku soomaysay ayaaba loogu qaatay qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka oo idin kala socoteen telefishinka Universal warku waxa uu idin ka imanayay studiyahayaga magaalada London anigoo Cabdi Salaan Herreri ayaa idin la socodsiinayay Ramadaan Kariim iyo nabadgelyo.